tadbiiqi caawa arbaca samey insha allahu. Waxaan kuu sheegnaa insha allahu tacaala suurad haddaad akhrisid, habkan shayin u akhrisid, uu ilaahay kaa kaafi doona kulli insha allah. Maxaa ilaahay waxba kuma cusla. Bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqillah sayidina mawlaana muxamedin annabiy alummiy waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin wabacd. Ikhwati alacza, daawashan sharafta leh ee ku xada janaalka Tulmaan production ugu horeen waadin salaamnay. Waxaan rajeynaynaa insha allah inaa aadna la socotaan oo muuqaalada aan soo gelinayno mar walba aad la socotaan, kadibna aad tadbiiqisaan ku dhaqantaan, suurada aan sheegaynana akhrisataan. Dad fara badan waa aragnay oo nasu mahad celiyey oo yidhi qur-aanka nafarteen akhrisanay kadib muradkan aan ku helnay. Haddaba markaa saas aan ka rajeynaynaa insha allah, qur-aan fara badan sheegnay, suurado fara badan sheegnay, aad u fara badan adigana karaa marka inaa qayb kala baxdaanoo kadib ku dhaqantaan. Suurad alaala suuraddii aad ku dhegtid way ku anfacaysaa, way ku kaafinaysaa suuradda ku dhegtid oo daaimtid insha allah. Haddaba maanta waxaa idin wadnaa insha allah, hadduu qof ku dulmiyo oo dulmi aad ku dhacdid magaagar daran yah kow, haddii arsaaqada kugu yar tahay xoolyadii ay ku hayso faqri oo ku asiibay labo, haddii guurku kaa cuslaaday oo u baahan tahay guur xalaalo barakeysan naagtaadunta ahaawe saddex, haddaad owlaad u baahan tahay owlaaddu kaa adkaatay kaa soo daahday owlaad ilaa iskiisa u baahan tahay afar, haddii ilaahay owlaadna ku siiyey oo laakiin kuu dheg adag yihiin oo inuu caasi kuyin u malaynaysid waxbarashada ay ku adag tahay ciyaar leh haayaan oo adigana war inaad kaa maqlin shan, haddii diimo lagu leeyahay oo diimo fara badan aad qabtid oo rabtid ilaah inuu kaa bixino kaa gudo aad doonays lix, lix qodob iyo kasii badanba. Waxaan kuu sheegnaa insha allahu tacaala suurad haddaad akhrisid, habkan shayin u akhrisid, uu ilaahay kaa kaafi doona kulli insha allah. Maxaa ilaahay waxba kuma cusla, wax ilaa ku cusla ma lahan. Haddaba intaan u gudagelin laag sar ciwaanka aan sheegayno si bulsho fara badan u gaaro, si aad uga faa'idaysata baagana uga faa'idaystaan. Dadan cusubta nagu soo biir, subscribe dheh janaalka, subscribe dheh gabanalkana furo si macluumaadka cusub aan soo gelinayna kusoo gaaraan. Haddaba suuraddan waxaan akhrinayaa iyo adkaarta la xiriirtaba yowmul arbicaa, maalin arbaca, maalin arbaca, habeenka arbacada weliba leylatu arbicaa weeyaan, habeenka arbacada aad akhrinaysaa suuraddan. Habkan u akhri bacda salaati alcishaa, salaati alcisha kadib saacad ama laba saacad ilaa fajirkata laa gaarayo akhrisan kartaa. Salaati alcishaa markaad ka baxdid saacad kadib ilaa fajirka inta laga gaarayo waqtiga u dhexeeyo waqti aad doontid waa ka akhri kartaa. Haddaba waxaa samaynaysaa laba ragca sunnaa tuko, biniyati qadaa alxawaaj u tuko, in ilaah waxbaas ilaah uu gudo. Markaas kadib ku sal nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqaa doontid, siiqa ma cayimeyno nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa leedahay marka xasbiya allaahu wanicma alwakiil, xasbiya allaahu wanicma alwakiil, saddex boqol toban saddex ka akhri wacd mursaliin, xasbi allah wanicma alwakiil waxaad ka akhrinaysaa saddex boqol saddex iyo toban ka akhri. Kadib waxaa akhrinaysaa suurata duxa akhri, suurata duxa saddex toban ka akhri saddex toban jeer, bisinka ku bilow bisinka ka iloobin, bismi illahi raxmaani raxiim waduxa walleyl idaa saja, marka dhameysid soo bilowdana waduxa ka bilaabin bisinka ka bilow bismi illahi raxmaani raxiim waduxa, haddaan marka dhameysid bisinka ka soo bilow markasta saddex iyo toban aad akhrinaysaa. Kadib waxaa leedahay yaa qawiyu kow labatan jeer, yaa qawiyu allah qawi aho, yaa qawiyu waa cishrin mara, waa cajiib. Maxaa ku dhahnay ku sal nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib akhri xasbiya allahu wanicma alwakiil saddex boqol toban iyo saddex, xasbiya allahu wanicma alwakiil saddex boqol saddex toban ka akhri. Kadib akhri suurata duxa akhri saddex iyo toban ka akhri, saddex iyo toban ka akhri. Kadibna waxaa akhrinaysaa isimka ilaahay yaa qawiyu waa cishrin mara, yaa qawiyu waxaa leedahay marka marka aragtid in cadow ilaahay kaa qabto, haddaba maanta arsaaqad soo maa marka yaa razaaqu ayaa leedahay ku bedelaysaa, yaa razaaqu, yaa razaaqu ku bedel halkaas maasha allah. Haddaba tadbiiqi caawa arbaca samey insha allahu, haddii caawa ay ku dhaafto oo muuqaalka lagu soo gaarana beri kusoo gaarto samey.
بعد صلاة الظهر السماي ولبا صلاة كده سماي كرتا ظهر كدب عصر كدب مغرب كدب الحلقة جانس ويجد سماي إن شاء الله أربعة لقدونا إياه بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة تعالى وبركاته.